waa fiicnahay sidii shalay wanaaggii alola hadlay sidee tahay waa fiicnahay xaaladaada ka waran alxamdulilaah walaal runtii aniga gadaashaada waxaan yeeshay laba reer waa iga burbureen sida shalay adig aan kuu kadeedi jiray adiga aan kuu dhibi jiray ayay ii dhibeen runtii hadalkaagii ayaan xasuustay waxayad gibar qiimo badan waxayad gibar sharaf badan laakiin aniga waxaa dareemi waayey qiimahaaga iyo sharafkaaga waxaan rabaa maantay inaad cafiso waxay tiri walaalkay waqtigeena dhammaaday intaasna ku ekaa laakiin anigu waa ku cafiyey waxna kuuma qabo walaalkayaa tahay wuxuu yidhi marka haddii aad icafisay oo erunkaa tahay waxaan rabaa inaan meel isugu imaanno si aan u wada sheekaysanno marka isaga imaashadan wuxuu rabaa qaabka isugu soo noqon lahaa inuu ka wada hadlo waxay tiri walaalkay waa mahadsan tahay aniga kuuma imaan karo mana awoodo inaan labadeena isugu imaano maxaa dhacuu dhahay waa ku cafiyeen waa ileedahay iskuma imaan karno shalay markaan ku ixtiraamayay shalay markii aan ku qadarinayay waxaa ahayd qof aan jeclahay waxaa kaloo ahayd ninkayga oo anaadku jeclahay ixtiraamkii aniga ilaahay saarane aan kugu ixtiraamayay maantay sida shalay adig aan kuu jeclaa sida shalay aan kuu qiimeyn jiray ayaan waxaan u qiimeeyaa xaajigayga oo amarkiisaan qaataa marka ma awoodo inaan kula kulmo waayo waxaan ahay marwo oo runtaada miya ma lagu qabaa markaas wuxuu dhahay waxaa hubaalah ninka adigu ku qabo waa nin aniga iga nasiib badan waa ku fahmi waayey shalay laakiin aadaa ugu xumahay markaasa waxay ku tiri ragga soomaalida dheemanka markay haystaan ma dareemaan laakiin markay waayaan ayay dareemaan dheemanka iyo qiimihiisa waa kuu duceynaa inuu ilaahay mid khayr qabto oo aniga iga fiican ku siiyo markaas isoo qoslaayo wuxuu yidhi weligay dunida kama arki doono qof adiga kaa qiimo badan laakiin haddii la idhihi lahaa ragga soomaalida wax u sheeg waxaan dhihi lahaa markaa xaas wanaagsan oo qiimo badan oo ku jecelha haysato ilaalso oo koolkooliso haddaad koolkoolisan weyso mid kale oo qiimaheeda yaqaana ayaa kaa kaxaysan doono sidaasay isku macsalaameeyeen oo la isku duceeyey qisada halkaasay ku dhammaatay waxay ku tusaysaa inay dunida saaran yihiin gabdho aada u wanaagsan oo laakiin ragga qaar ay ku xumaadaan markay guursadaan si qaabdana ula dhaqma xumeeya ilin badanna ka keena iyadoo ka talinayso farxaddiisa saas darteed ragga soomaalida waxaan leeyahay mar walba waxaa qiimaysaan xaasiskiina oo ixtiraama waxaa laga yaabaa inaad gabar kale bannaanka ka baratay laakiin ogow tanna xaaskaaga inay tahay tanna qiimey taas waa shukaasan kartaa laakiin tan guriga kuu joogtana qiimaheeda iyo ixtiraamkeeda si ta aad bannaanka ka baratana ixtiraamkeeda iyo qiimaheeda si laakiin mar walba qiimey dumarka oo ixtiraam waayo dumarka waa dheeman aada u maadsantihiin si qisooyinka aan u soo badiyo fadlan waxaa idinka codsanayaa channelkayga hiigsi number 1 inaad subscribe saartaan anigoo Subra Carabna waxaan ileeyahay mar walba jacaylka ha noolaado gabdhaha soomaalida sharaf iyo qiimo